السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جوجة حسابته غالقة. ما اللي مغلاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. مغل كور مالي مغلا مغلك مغلكم في عين مغلك سيا مغلك يدي مغل وجه نمبر 1 يسو قرا مغلك اوكي صوبتا يوم الشير بها عاو موضوع وحكو سابسيني هاي صور كاس ميشا عيدين سو ساري عبان كيس مركا عرقتان ان بدن او دادك كميدا يا وحي ام لين دونان ان وريها سميشا كو سورا لوايستو موضوع وكدوين ها موضوع وحكو سابسيني هاي صحفيين تا سو ماريدا احرقا شاكتا صحافة دا اني اهلويهين waxaa cadaatay inaysan waxba isku ahayn community ahayn suxufi Soomaali wax la yiraahdo oo san jirin sida sawirkaas maanta loo isticmaalay baraha bulshada oo ninkaas wariyaha loogu subcad dilay isagoo hawl shaqo ku jira horta fadlan share dhaas si ay dadka noogu soo bataanin magarad waxa weey ujeedka ninkaas wariyaha oo Catoosh leeyahay waa nin ka mid ah baahda saxaafadda suxufiyiinta sida kor socota dayd baa inta wax ka soo galay baa meel ay buuq iyo muran badan ay dhalisay ninka suxufiga kale wuxuu ku leeyahay xuquuq suxufiyiinta ayaa dadka ii sheegay inay isaga dhawaadaan ay ahayd ninkan nin mihnadiisa shaqo ku gudo jiro ahaa nin barnaamijyo diyaarinayo ahaa in sawirkiisaas nin ku sameeyay commenti foolxun oo uu yiri ninkan saan oo caynkan oo saasa in meel walba nin walba oo wariye ah oo uu ku abtirsado saxaafadda xaq wuxuu u lahaa inuu difaaco ninkan wariyaha oo jaarkiisa in ii sheegay ay si qalada u buunbuuniyaan oo ay yidhaahdaan wariyehii Muqdisho saas yeelay kan uu yeelay Muqdisho horta waa wada jecelnahay waddankaygana waa jecelnahay wanaagiisu waa jecelnahay mid ogaada maanta kolley adinkana intiina ay maqlaysa waa arkaysay nin saxaafadda wuxuun ku qora ama laba xarafba soo xariiqay ee suxufi iska dhiga oo aan sawirkan si qalad u isticmaalin maanta comment qalad aan ka bixin waa yara waxaan waay hal nin oo yiraah ninkan shaqo ku jira ama sidaas ay ahayd ama barnaamij buu sameynaya oo difaaco marka macnaheedu waxay ku tusaysaa saxaafadda Soomaalida in ay tahay reer reer ama family ama qofka wax laga urinayo oo jiro leeyahay ii sheegay deegaankaasu saas ku yahay ama kanu saa ku yahay misaal tiri adiga inta aad taqaan oo suxufi ah suxufiyiin baa community waa isku xiran yihiin gudiyay leeyihiin dalladay leeyihiin kanay tahay waa been suxufi walba reer buu u yahay suxufi waa marka xaqiiqda waxa socday maanta la arko nin wal ee suxufi ah commentyashiina waa arrin doonaa isugu dadka isku soo bataaniin marka waxa weeye ninkan dhalinyarada ah ee suxufiga ah ee waqtiga u horay ee shaqadiisa gudanaya ee barnaamijyo muhiim ah wuxuu qorayay barnaamijyan sameeyo leeyahay ii sheegay ka hadlaya goobo badan iyo deegaano badan marka ninka wariyaha oo jaalkiisa ah meesha uu ku saboodi lahaa ama uu wanaagiisa iyo kala shaqayn lahaa inuu dacayad nin walba u soo fariisto oo yiraahdo wariyaha xamar tagay oo saas yeel miisa hadda fawaaxishta dhacfeed waxaa la keenay shalay wasiiraddii qaranka Soomaaliya oo bay dhaba inta tagtay antibolot xiran oo wasiiradda caafimaadka waa la keenay iyadoo oo xiran okay waxay moogiyeen dadka madaxda in lagu qaado miya baabuur oo xabada aysan karin oo antibolot marka waxa weeyaan saxaafadda Soomaaliya isku noqoto fashilka maanta sawirkan ma ahayn wuxuuna tusay oo fashil ah bataatan ba suxufiyiinta Soomaaliya inta wax qorto adiga laftaada is xisaabi qof wale ee meeshaan dhageysanaya ama imaqla
qofka suxufi ah oo yaqaanay oo aan sawirkan wax qalada ka qorin ama si qalada u qorin waa yara maanta aniga jiraan aan moogi ma arag aan nin aan saaxiibnahay oo suxufi ah oo la sawirkan ninkan qalad buu looga faa'iideystay si qalada misaal dadka qaar waxay qorayaan gudoomiyaha gobolka beejkiisa lagu soo qoray oo uu yiri apologize ka bixi sawirkan waa been taabit malaha beejkaas horu u sheegay dad been abuur ha samaysto magaciisa ku samaystay gudoomiyaha gobolka waa uu sheegay asaga oo ka hadlahayo oo leh ii sheegay beejkan aniga malihi waa laygu been abuurtay markaasa maantood waxaa meel balaya gudoomiyihii gobolka wuxuu yidhi raalligelin ka bixi war beentaas been fakatay lama gaaro laakiin ninkii ninkan suxufiga ku jaalka ahaa waxaad ogaataan inay wixii aysan ahayn saxaafadda soomaaliya dad baa kule halkaanan lagu waxeeyey waana la afduubay waana la laayay kanaana la yeelay suxufiyiinta xuquuqdooda suxufiyiinta war suxufiyiinta kuwaan baraha aan ku aragnay oo wax wanaaga aanan ka talinayn oo dadka dhibaatada iyo foolxumada u sheegayaa suxufi u ahoo suxufi u sheeganahay marka macaasif sawirkan maanta goobaha aada buu u qabsaday qof walbaa ka hadlay kuwo badan oo waxaa arkaya leefaf inta ka soo galay ankii afka loo geliyo la yidhi saas dhahaya rag badan oo laleeyahay ninkan saasay ahayd war ninkan waa nin muwaadina waa nin soomaaliya qadiyad soomaalinimo leh u barnaamijyo samaynahayay ninka wariyaha oo jaalkiisa wuxuu xaq iyo xuquuq u leeyahay mihnadiisa shaqo inuu ku difaaco oo uu ii sheegay ku garab galo laakiin inuu dacaayad iyo waxaan jirin uu la fidiyo oo uu ay noqoto saxaafadda soomaaliya nin walbaba meel waxaan jirin maxaa loo waayay nin wariya oo barnaamij ka sameeyo oo ii sheegay amaba ka qoro maqaal yar oo yidhaahu ninow arrintan saanay ku dhacday kanay ku dhacday marka saaxiibadeeda qaaligaa waa ogahay haddaa inta meel ka soo galay kale in dad badan ay fikirkooda ii sheegay hadda kuwiina akhrinaya ay wax aqabtaan salaami cali qolo maa loo bedelay qolo dadka say u ekaysiiyeen saasay noqonaysaa ninkan inuusan muqdisho shaqo ku lahayn wanaaggeedana uusan jeclayn uuna ugu talagalay yaa suxufiyiinta kale soomaalida ahaa ay u muujiyeen dadka waa siday hadalka magarat marka ma goay mali maqla ha marka waxaa weeyaan suxufiyiinta kale u muujiyey sida ayada ah qof walba isku day sawirka inuu qoro muqdisho saanay tahay kanay tahay war muqdisho waa ammaan waana la jecel yahay ammaankan allah u saacidiyo laakiin maan walba aragteen waxa ka dhacayo caasimada adduunkaba ka dhacay la mid tahay waxyaalaha ka jiro ka dhacayo madaxdiiba antibolood xiran waa arkayseen oo goboladii soomaaliya hadday tagaan muqdisho dhexdeeda ku marayaan baabuur xabadda karin marka nin dhalinyaro oo wariye oo shaqo gudanhaya in ii sheege wariye saaxiibkiisa oo xaq u lahaa xuquuqdiisa inuu difaaco inuu ii sheege ku shiro waxay ku tusaysaa meesha saxaafadda soomaaliya ay taallo iyo sida ay wax yihiin maxaad tidhi axmed weli qasaay waxaad tidhi waa la hubaa waayo aniga ayaa isugu jira facebook gudoomiyaha saaxiib waa beejkiisa gudoomiyaha beejkiisa ma aha waana uu sheegay asaga oo ii sheegay qoraal ah beejka uu leeyahay oo taabit yuu ku sheegay uu yidhi aniga malihi waa laga been abuuray ragga u dhowdhow oo saaxiibadiisa oo dhan oo sheer uu ka dalbaday oo uu yidhi siday dadka u gaartaa xataa hal reboor gareeyo uu yidhi inaan beejkaas aniga aan lahayn taabit ay ku taallo beejka ah waxaad dareemi kartaa ninkan ragga uu sheer gareeyey oo xaqiiqda ka heli kartaa xasan cali geesi oo kale ninkaas dalsan raadi uu soo sheer gareeyey aniga lagu dhayda waa sheer gareeyey marka waa uu ka hadlay laakiin ayada oo ii sheegay oo hadal ana inuu keeno uu leeyahay beejkaas shaqo kuma lihi waan filahayaa oo haddii ilaahay yidhaaho way dhacaysaa insha allah alxakiim soomaali ma aha waa sujuu wariyaa agensi kenya ah waay wallaahi taas adiga fikirkaaga kugu sugunta soomaali waxaa laga hadlayaa dhalashada soomaaliga qofka inuu soomaali yahay mihnadaas wariyenimana uu u saaxiib yahay dadkan kalena ay kala dhexayso afka soomaaligan uu ku hadlayo nin soomaali uu yahay soomaali lagama aha marka taa aday ku taalla maxkamadda caalamiga u helisay soomaali
wuxuu yiri maxkamadda caalamiga ayaa u heelisay Soomaali. Waa dhici kartaa qalad fanni oo xagga luqadda inuu jiro, ama qalad qalinka waa dhici karaa, isaga oo markaas maxkamadda inay ii sheegay arrin fiican oo guula Soomaaliya xaggeeda ay tabanayso oo ay martay uu uga dan leeyahay. Marka wax walbo maaha, ninka waa Soomaali, haddii uu saas loo sheegayna waa qalad oo qalin ah ama waa noqon kartaa maxa. Abbas Warqaad, maxaa ka hadlaysaa? Wax kale ka hadli maayo aan, waxaan ka hadlayaa beejkaas, sawirka ninkaas meesha saaran. Maanta saxaafadda Facebookyada Soomaalida ay nin wariyaha ay ii sheegay ay ku durahayeen ayagoo leh Muqdisho saas yeelay, raggii jaalkiisa wariyaasha ahaana ay ugu badnaayeen dadka dacaayadda ka fidinhayay, iyo in saxaafadda Soomaaliya aysan ahayn ii sheegay wax community oo fiican oo Soomaalinimo aysan ahayn oo ay tahay wax jaantaar rogana. Intaasaa mawduuc yahay. Intii naadda gadaa ku sabuurto qof uguma soo celin karo. Waa sawirkaas maanta qaladka laga turjumay oo aasaas ay yiraahdeen guddoomiyaha gobolka beej laga been abuuray. Yaa ii sheegay wuxuu yiri raaligelin ka bixi nimankaas wariyaha wariyaashii la soo shaqeeyey, ama ii sheegay dadkii saxaafadda ay isku mihnada ahaayeen baa u kaba gashtay inay ii sheegay waxaan jirin ka qoraan. Intaas weye mawduuca, iyo saxaafadda iyo fashilkeeda. maxamed deekh, aniga suxufi maahi, mihnad saxaafaddana malihi. Intaasaan kuu sheegayaa, waa shaqsi caadi adigoo kale ah. Catoosh weed ayaa u geeyey Afghanistan, ma joog. Inuu soo xirto fudeed waa mihnadiisa shaqo. Qofka shaqada intuu ku jiro qalabkiisa iyo agabkiisa ka mid tahay. Waxaa suuragala in lagu shardiyey oo ii sheegay waa ninka maadaama uu wariye yahay, sida ninka askariga oo uniform iyo agab iyo qalab uu ku dagaalamo uu leeyahay, wariyahana wuxuu xaq u leeyahay in wixii agab oo ay leeyihiin uu qaato. Helmetkan, jaakeetkan, waxaan oo dhan waa la siiyey. Wuxuu asaga soo iibsaday maaha, waana wax ii sheegay lagu qalabeeyey. Marka xirashadiisa wax ii sheegay caddaynaysa inay dhibaato jirto maaha. ninkan wuxuu xaqiray wariyaasha ku noolaa Muqdisho. Taas moog suu ka xaqiri kar maqa. Catoosh waa uu qaldamay maanta. Qof bini aadan oo aan qaldami karin male. Qof walba waa uu qaldami kara, laakiin qaladka in qalad lagu saxaa ka xun. Isaga haddii sidaan kuu sheegaayo uu ii sheegay u labisnaa, qaladka in qalad kale lagu saxo ragga wariyaasha ay qalad kale ka daba yidhaahdaan yaa ka xun. Catoosh aniga ma aqaan, balse waxaan aaminsanahay inuu xor u yahay. Wax walba dhulkiisa buu joogaa, cid ka xigtaana ma ay jirto. Qalad iyo saxba waa run. Waa nin Soomaali ah, dhul Soomaaliyeed jooga, xifradiisa shaqana ugu adeegaya dadkiisa. Inaad difaacdo qalad u galay Catoosh ee aadan difaacin gafka laga galay Muqdisho, maxaa kugu qasbay? Okay, Fozia Amora, waa su'aal macquula, laakiin mid ogow, ninka aad leedahay inaad difaacdo inaadan aqoonin oo wallaahi ah waana aqoonin. Muqdishada aad leedahay qalad laga galin waa taan ku dhasho xuduntayda ay taal. Ma kula tahay intaas adiga macquul? Ma aqaan ninkaas, laakiin waxaan diidanahay in nin wariye ah oo mihnadiisa shaqo gudanahay si qalad ah ii sheegay loogu aflagaadeeyo looguna waxyeeleeyo. Midda aa Muqdisho, Muqdisho waa magaaladeedi, waa magaaladan ku dhashay, magaalo aan siisanayo male, wanaageedan jeclay, horumarkeedan jeclay. Intaas haddii adiga kaa kaafiso horaan u arka mawduucyo ceynkan oo kale. Muqdisho dadka aada moodo inay dadka ayaga ka xigsanayaan ama ay ka leeyihiin. Muqdisho waa xarun Soomaaliyeed, Soomaaliyaale weliba qofka ku dhashay Muqdishaawi ah xanuun gaaray u leedahay, wanaageedan qof walba uu jecel yahay.
لكن أسف إن ليرا مقدش قفك إيش جي والله هيلي أما والله وحي تاس وحياله وحوي موضوع هذا عن إيش جي عاو طيار وهاي مقدش أنا مالهم كدور صناعي مره شو مالي وارن مالك أحمد إنجنيرك وارن وكسر بيج كيسة وأنا إيش جا دقت بدن وقصه فولي علاس بو وكسره وأنا كل ما سين هادو أركي واحد سقلا ده لف ترجمة هنا يطاي لأنه كهال لنا ووجود كيسة واحد وكده هاي ومرجعني أصيح قصيصة وإيش جا شخصيا وإيش جا دفاع إيد ما لا يعني وفرها بدن لوس وجدي عبد الساق يوسف جهاد ما أنت وهو حمر كسمي عطوش واحد وعلن همجة إذا ماذا ذلك يا شعب محاتي عطوش ما أنت وحمر كسمي وعلن همجة مقدش ده رؤوس عطية ده قدر رؤوس عطى صومالي مقدش اسمير برؤوس عدان وأنا أقول أنا مر الباب وأجعل هاي وأنا أقول لها كان كانت عطوش انت تقول مشاورهم وواحد وحبيت كل جرين بيدتك وح كرر هذه يعني وصعبت قال لي إن بدل ما آخرين كرر عن يشجعي وأنا كل ما سنتين سيد قيمة على الدعوة شذي إن يوقف سوق بكشان وحن أوقاتان إن يشجعي صحافة الصومالية أيضا سكبها هين مهمد وجيتك قفك وريها قفك كلا احترام بكليها إن أيجا أي حمان تيس قفك جالك وضع أي بومبونيان معها موضوع إن تسوى معها إن مقدش الحمي إنه نكان في يعني عطوش أنا ما أقان تذكر أي ميقة صراحة مركا رمتك هذا لكن مهمة وحوي سيد ما أنت صور كسلوب بومبوني يوحي ماشى سكان دعي يرجع ويلي بس صحافة معيار إن أنت ريان دي ذا يحقوق اللي ينقار أي لفت هذا لكن قفوا البقف صاحب كيس يجال كيس وأركرة وريا يصير عد كلية وكد في عدا ويرك أنت هسا مهمة وصلى الله عليك غير بدون بعدين رجينا يا يعني.